السلام عليكم يا خيارتنا الدنيا عيارها تيوب ملكستوا جوكتان كسور دوادا مغال عصوم وحايس كعادي النغطين عن داوانو ساند كستدو فان الله ياب ليو قدن بيسا يعلامين دا قراشادا كوغولا استهاب المارينتا بلون ديوري كوبادا دابكا inkastoo abaalmarintan ay bixiso majalada France Football ee laacibka ugu fiican caalamka waxay tilmaantay laacibkii ugu fiicnaa caalamka haddana waxaa jira mugdi iyo shaki ku wareegsan tuhunka inaysan cadaalad jirin kadib markii ay dulantay xidiga badan oo aysan ixtiraafin iyadoo waliba ay mudnaayeen waxana taasi ay keentay in dadka xiiseeya kubada cagta ay u arkaan xatooyo waana waxaan uga hadli doonaa muqaalkan kaas waan idin kugu soo bandhigi doonaa kuwi ugu weynaa ee laga xarimay in loo caleema saaro abaalmarintan ee nala daawo muqaalkan France Podcast Haliyeegii kubadda cagta Hungary iyo mid ka mid ah weeraryahanadii ugu fiicnaa kubadda cagta taariikhda waxa ku caanbaxay dhalinta golal cajiib ah waana waxa FIFA ku qasbay inay u gaariyeeyo abaalmarin magaciisa wadata taasoo la siiyo ciyaaryahanka dhaliya goolka ugu fiican sanad kasta iyadoona lagu xusayo wixii uu ka qabtay kubadda cagta intii uu ku jiray Podcast wuxuu sameeyay xil ciyaareed cajiib ah oo lagu tilmaamay mid ka mid ah kuwii ugu fiicnaa taariikhda soo mara 1906-kii waxa uu Real Madrid kula guuleystay koobkii UEFA Champions League ama koobkii Europe halka uu qaatay abaalmarinta goolalinta tartanka iyo waliba kan goolalinta Spain ku dar wixii uu la qabsaday jiilkii dahabiga ahaa ee xulka Hungary iyadoo taasi ay idil jirto magaciisa lagu ma qorin kubada dahabka ee ciyaaryahanka ugu fiican Europe 1906-kii waxana abaalmarintan ay koobaysay laacibinta Europe kaliya waxana uu ka gadal maray ciyaaryahankii Spain ee Brazilian Luis Suarez taasoo kubada dahabka loo caleema saaray iyadoo uu xiran yahay fanaanada Barca kaliya horyaal qura ayuu ku guuleystay mana uu suuragelin in abaalmarin kale uu helo Deco ilaa hadda lama garan karo sababtii loo siiyay abaalmarinta kubada dahabka ee Ballon d'Or Andrei Shevchenko sanadkii 2004 halkii laga siin lahaa Deco xiddiga reer Portugiis ayaa u qalmay abaalmarintaasi sanadka kadib markii uu soo bandhigay qaab ciyaareed cajiib ah oo kula guuleystay kooxda FC Porto caleema saarka horyaalka Portugiiska iyo waliba horyaalka qaarada Yurub ee UEFA Champions League xilligii uu maamulayay macalin Jose Mourinho lagu dareen xulkiisa uu ka caawiyay inay gaaraan finalkii koobkii qaramada qaarada Yurub ee 2004 ka hor inta aysan ku hor guul darroon xulkii Griiga wax kasta dhankiisa ayay u socdeen xiddigan reer Portugiis balse asal ahaan ka soo jeeda dalka Brazil taasoo lagu abaalmarinayo ninka ugu fiican caalamka balse taa maysan dhicin dib markii kaalinta labaad uu ka galay liiska abaalmarinta gadaasha Andrei Shevchenko kaasi oo Milan kula guuleystay horyaalka Talyaaniga kaliya iyo goolalinta oo 24 gool uu la yimid waana wax la yaab ku keenay cushaaqda kubadda cagta gaar ahaan Shevchenko oo aan wax abaalmarin qaaradeed ku guuleysan kadib markii Milan wareega 8 ay uga soo hartay koobkii UEFA Champions League cagsigeeda Deco ku guuleystay koobka Wesley Sneijder sanadkii 2010 waxaa la isku daray abaalmarinta kubada dahabka iyo kan FIFA ee The Best waxana la siiyay Lionel Messi waana waxa keenay duufaan qeyladaan ay ka timaado bartamaha kubada cagta ma aha in la yareynayo tayada wiilkan dadka qaarkii ay ku tilmaameen amaba ay ka shakiyeen inuu bini'aadam yahay laakiin iyadoo la eegayo inay joogeen kuwa ka mudnaa waxana ugu horeeya ninka reer Holland ee Wesley Sneijder kadib markii Inter uu ku hoggaamiyay saddex leedii taariikhiga ahayd sida horyaalka Calcio, Coppa Italia iyo waliba koobka horyaalka qaarada Yurub ee UEFA Champions League ku darso in koobkii dunida 2010 uu ka muujiyay bandhig waaqica ka foga waxa uu dhaliyay 5 gool oo door weyn ka qaatay xulkiisa oranjaha ay gaarsiiyeen finalka ka hor inta aysan ku hor guul darroon Spain waxana taasi oo idil tirtiray Lionel Messi markii uu xaqiijiyay horyaalka Spain iyo abaalmarinta ninkii ugu fiicnaa horyaalka in la dulmiyo Sneijder kaliya kuma koobnaan in la siin waayo abaalmarinta balse xitaa laguma darin saddexda xiddig ee ugu dambeysa abaalmarinta taasoo Messi hoggaamiyay oo ku xigeen Xavi iyo Iniesta sidoo kale hadii Iniesta iyo waliba Xavi midkood uu ku guuleysan lahaa abaalmarintan waxay noqon lahayd ugu yaraan mid dadka ay ku qancaan maadaama ay ku soo guuleysteen koobka lagu jecel yahay dunida ee koobka World Cupka shaki la'aan waqtigaasi waxaa soo baxay warar sheegaya Sneijder inuu ku guuleystay abaalmarinta balse markii dambe kaamirooyinka ayaa soo qabtay Magic Lionel Messi oo isagu kor u haya kubada dahabka
ستيفان جيرارد dad badan waxay u arkaan in caleema saarka wiilka reer Brazil Ronaldinho kubada dahabka 2005 uu mudnaa in la siiyo kadib markii horyaalka Spain Barcelona uu kula guuleystay isla markaana xulkiisa uu la qaaday koobkii qaaradaha ee Confederation Cup-ka laakiin hadii aanu ku eegno aragti ka ballaarantaasi waxaanu helaynaa in ninka reer Ingiriis Steven Gerrard uu isaguna mudnaa kadib markii uu ka mid ahaa musharrixiinta isla markaana laf dhabar u ahaa ku guuleysiga Liverpool koobkii UEFA Champions League markii kaga guuleysteen finalkii mucjisada ah ee Istanbul kaas oo aan noqday waxaana ay ahayd Milan oo qaybtii hore saddex kaga hormartay inta ay soo barbareeyeen kadibna rigoorooyin kaga qaaday waqtigaasi Barca ayaa Champions League ku macsalaameysay 16ka mana jirin wax xusuus weyn oo xilli ciyaareedkaasi Dinio kaga tagay koobka waa sax in sixirka Dinio kaliya uu ku filnaa in la siiyo abaalmarintan laakiin marka la eego waxyaabaha lagu saleeyo bixinta kubadda dahabka waxa ka mudnaa Gerrard maadaama uu ku guuleystay koobkii ugu weynaa qaaradda Yurub ahna mid ka mid ah kan ugu muhiimsan naadiyada taasoo dadka badankii u arkaan Gerrard inuu xaq u lahaa waqtigaasi Andres Iniesta waxaan macquul ahayn in rumaysatid Iniesta uusan ku guuleysan abaalmarinta kubadda dahabka sidaasi waa ciwaanka warbixin ay qortay jarada Marca iyadoo ka jawaabaysa in xidigii hore ee Barcelona uusan ku guuleysan in abaalmarintan taariikhda laacibka waxa ugu muhiimsanaa inuu muujiyo bandhigiisa garoonka kana fogaado wixii banaankiisa laakiin dadka badankii ayaa waxay ku tilmaameen in doon Iniesta la dulmay waxaana dhibana u noqday shacbiyadda xidigaha Messi iyo Ronaldo 2012 kadib markii uu galay kaalinta saddexaad gadaashooda liiska kala sarreynta abaalmarinta kubadda dahabka waana wax khilaafay dhammaan saadaalinta kaasoo uu tilmaamaysay in markan fursad uu leeyahay Iniesta si uu u gaaro kan ugu fiican caalamka Iniesta ayaa waqtigaasi xulkiisa ku hoggaamiyay koobkii qaramada qaarada Yurub 2012 isagoo noqday kan ugu fiican tartanka si lagu daray kii ugu fiicnaa Yurub laakiin nasiib darradiisa mar kale abaalmarintan waxa uu lumiyay Messi oo xilligaasi dhaliyay 29 gool laakiin xilli ciyaareedkiisu ma fiicnayn wadar ahaan wuxuu lumiyay La Liga halka koobka Yurubna ay ku soo hareen semifinalka Frank Ribery markare waxa soo laabtay wixii ku dhacay doon Iniesta laakiin waa laacib kale waa ninka reer Faransa Frank Ribery ama Bilal kaasoo soo bandhigay mid ka mid ah xilli ciyaareedyadiisii ugu fiicnaa 2013 wuxuu door weyn ku lahaayeen Bavarianku ay ku guuleysato saddexleydii taariikhiga ahayd gaar ahaan koobkii UEFA Champions League markii qaab ciyaareed cajiib ah uu la yimid waxaana ay cagta ay mariyeen Bavariyiinta kuwii tartanka uu kula jiray waxaana uu ku guuleystay abaalmarinta ninka ugu fiican Yurub laakiin dhammaadka sheekadu waxaa xukuntay shacbiyadda Messi iyo Ronaldo waxaana abaalmarinta la siiyay ninka reer Portugiis Cristiano Ronaldo iyadoo weli uusan ku guuleysan wax kooba halka Argentinesku uu la yimid kaalinta labaad kadibna kaalinta saddexaad Ribery waxaana dhacdadaasi garabka reer Faransa uu ka yiri codayntu waa mid qarsoon oo aan la fahmi karin waxaan ku guuleystay dhammaan koobabka 2013 waxaan ahaa kan ugu fiican Bundesligaha iyo Yurub mana awoodin inaan qaado abaalmarintan waxa uu ku daray ma fahmin aniga ahaanteydu arrinku waxa uu igula ekaaday xatooyo xitaa waddankayga iguma caawin inaan ku guuleysto abaalmarintan waa dulmi iyo rajo beel weyn Zinedine Zidane waxaa la yaab lahayd in hal mar kaliya uu ku guuleysto xidiga abaalmarinta kubadda dahabka 1998 waxa uu ahaa mid ka mid ah kuwii ugu fiicnaa sanadkaasi wixii uu qabtay dalkiisa iyo naadiyashiisu wuxuu mudnaa in mar kale ku guuleysto kubadda dahabka ugu yaraan waxaa jiray dhowr jeer oo ka mid noqday kuwa ugu dambeeya ama musharrixiinta gaar ahaan sanadkii 2000 kaasoo uu lumiyay saaxiibkiisa Vigo dhacdo waqtigaasi su'aalo badan laga keenay sababta Vigo lagu siiyay abaalmarinta maadaama Barcelona uusan sanadkaasi wax kooba kula guuleysan sidoo kale markii uu wareegay Real Madrid si la mid ah waxba ma uusan la helin halka Zidane uu isagu xulkiisa deeqada ku hoggaamiyo koobkii Euro isla markaana bandhig qurux badan soo bandhigay xilli ciyaareedkaasi waana waxa keena FIFA inay u doorato kan ugu fiican caalamka laakiin fikir kale ayay lahaayeen kuwa bixiya Ballon d'Or-ka waqtigaasina waa ay diideen inay abaalmariyaan gabagabadii waxaa dhimaan inaad ogaatid xidiga kale sida Argentineska Maradona iyo Brazilianka Pele oo laga xarimay inay ku guuleystaan abaalmarintan kan ugu fiican caalamka
sababo ku aadanin abaalmarintan oo markii hore la siin jiray kaliya laacibinta Yurub. Ka hor intaan wax laga bedelin sharcigaasi 1999-kii, taasoo laga dhigay laacibka ugu fiican ee matalaya naadiyada Yurub, halka markii dambe loo bedelay kan ugu fiican caalamka. Majalada bixisa abaalmarintan France Football ayaa xiddigahaysan u suuragalin kubadda dahabka qiimeeya sida Pelé oo 7 jeer ay u qiimeysay, halka sidoo kale Maradona ay 3 jeer siisay. Maxay tahay fikirka aad ka qabtaan in sanadkan uu ku guuleysto abaalmarinta kubadda dahabka Luka Modric iyo burburintii carshiga Messi iyo Ronaldo 10 sano kadib? Aragtidiinu miyuu mudnaa ninka reer Croatia? Su'aashaasi jawaabteeda iyo fikirkaaguba noogu reeb muuqaalka hoostiisa. Aad baan ugu mahadsantahay daawadee sidaad ugu xarantahay dunida ciyaaraha Tube. Waxaan ku xasuusinaynaa daawadeena subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta si aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada markaan muuqaal soo gelino. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa inaad sii shargaraysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsantahay sidaad ugu xirantahay dunida ciyaaraha Tube.